kulankan oo isugu yimid xubno ka socda golaha abwaanada soomaaliyeed ee fanaaniinta waaberi galmudug ayaa ka dhacay magaalada muqdisho waxaana looga mahadcelinayaa qaar ka mid ah xubnaha fanaaniinta waaberi oo magaalada muqdisho soo gaaray barnaamijka inta uu socda waxaa warbixinno looga dhigaysay qaar ka mid ah abwaanada oo aragtidooda ku soo bandhiga goobta waxa ay inaga soo magacaabeen qaar ka mid ah xubnihii kala qayb qaatay ergadii nabadeynta ahaad qaybtii libaax ay ka qaateen howlihii nabadeynta ahayd sidoo kale waxaa loo mahadceliyay fanaaniinta waaberi ee galmudug warbixinta iyo soo dhaweynta abwaanada laga dhagaysa ayaa waxa ay u dhacday sidaan haddaan waqaf ka sheekeeyo abwaanada wanaagoor barkaan uga kiigaajo taariikh war dheer iyo markaan waqaf ka sheekeeyo abwaanada wanaagoor barkaan uga kiigaajo wax la cuno haddaan lagu dalbeeyn cido wareegoor gacan waabatada iyo wadheef mulla weydiisan waxay weli kitaabado haddaan way kac laga siinin culummadaya waayeelkanaan lagu wax yeelaynin gabyaa inuu wax dheer yahay dadkay werisay taariikhda gabyaa inuu wax dheer yahay dadka ay warisay taariikhda wandhukan abaarboog ma ahan wadaha suugaanta wandhukan abaarboog ma aha wadaha suugaanta inya loo waxyoodow haddana warafka tuuraa waxaan macalin barinoo helyo sharaf lahoo weyn habkow ka qaadaa bulshadii qami ku waabnaay wajiinkow ka qaadaa bulshadii qami ku waabnaay wax matara jiifow si fudud wax ugu sheegaa nacas baan wax garan ee murtido weerarka habboon guubaabadiisa ka wacan waranya tuurey culummadu ninkay waan isee dhagaha weydaarta wacdiigaba kolleytay wax baan uga tilmaanahe waqti gaashow wacyigelintiyaan wadnaa waqti gaashow waa soo baryay waqti gaashow waa soo baryay waqti gaashow wacyigelintiyaan wadnaa waa soo baryay waqti gaashow wacyigelintiyaan wadnaa waa soo baryay waqti gaashow marka hore waxaan salaamayaa qada sharafta iyo kulankan qiimaha leh oo ay maanta ku kulmeen golaha abwaanada soomaaliyeed iyo kooxda fanaaniinta waaberi galmudug waxaanu uga mahad celinaynaa anigoo ka mid ahaa xubnihii ku sugnaa caasimadda muqdisho golihii abwaanada soomaaliyeed ee muqdisho ka kicitimay ee nabadaynta u tegay dadka walaalaha ee deriska ee ku dagaalamay gobolka galgaduud iyagoo halkaa midhodhal iyo guul ka soo hooyey waa uga mahad celinaynaa aad baanu ugu boorinaynaa dadaalka wanaagsan iyo shaqada soomaalinimada leh ay qabteen waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa aanu maanta halkan ugu hambalyeynaynaa kooxda waaberi galmudug oo si diiran oo dadnimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay ugu soo dhoweeyey golaha abwaanada soomaaliyeed gobolka galgaduud ilaa maalintii ay tageen ilaa maalintay soo ambabaxayeen si hagar la'aana oo dadnimo leh uga qayb qaatay soo dhoweyntooda iyo nabadayntii halkaa ka socotay iyagoo ah koox dhallinyaroa aad ayaanu ugu mahad celinaynaa waxaanu la leenahay dadaalka aad samayseen si lamalaaba si fanaaniinta kale ee soomaaliyeed ay idinku dayato iyadoo ay tahay muraayadda dalku ay tahay fanka abwaanada iyo fanaaniintuna laga rabo door ay u gudboon yihiin aan abwaaniinta keliya culayska la saarin marka horseedka tallaabada wanaagsan ay qaadeen fanaaniinta waaberi galmudug waxaan leenahay fanaaniinta kale ee soomaaliyeedna ha ku daydeen ha ka qayb qaateen nabadaynta iyo fanka iyo habsami u socodka nabadda iyo dadaalka dadnimada leh iyagoo iskood isku xilsaaray ay sameeyeen mar labaad ayaan uga mahad celinaynaa hambalyo ballaaran ayaan u jeedinaynaa intaa kadib waxaa leeyahay hal libaax arkaysaa mana gudlato mana diido waxaa goobta ku sugan abwaanadii waaweynaa ee soomaaliyeed maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka abwaan cabdidhuux guddoomiye ku-xigeenkii golaha abwaanada soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiyaha abwaan xirsidhuux kana warbixin doona wafdida halkan ka tagtay golaha abwaanada hogaaminayey ka warbixin doona dadaalkii iyo shaqadii ay soo qabteen xog naga siin doona iyo abwaan carabow oo ah abwaan abwaaninta soomaaliyeed oo ah tiirdhexaad ahna
abwaanada waaweyn ee sida weyn looga yaqaan dalka Soomaaliyeed martacana oo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta iyo fanka Soomaaliyeedba waxaan leenahay Allah idin sharfo waa ku soo dhoweynaya hadalka markii hore waxaan ku horeynayaa abwaan carabo waxaan leeyahay abwaan carabo ku soo dhawow madashan quruxda badan ay ku kulmeen golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta dacda yar ee Waaberi Galmudug assalaamu calaykum waraxmatullaahi golaha abwaaniinta fanaaniinta Waaberi Galmudug oo iyaguna golaha abwaaniinta ka mid ah dhammaan oo gabdhaha wiilal bale halkan waxaa fadha garabkayga midiga abwaan Xirsidhuux Yuusuf oo abwaan Soomaaliyeed abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo abwaan Soomaaliyeed oo inta anuku aan wax soo barbaranaynay bambanaanada xugu soo baran waxaa jirta ciyaarta marka la baranayo qofba qofay ugu timaada raggan ugu dhimida fanka ah madaxna noo noqdo maareeya inay teatarka noqday haddana geed fadhiga guud oo ah golaha abwaanada iyo maareeya teatarka naftirkiisa waxaa kaloo garabka midiga ka fadha abwaan Xirsidhuux oo guddoomiyaha ku-xigeenka golaha abwaanada ah haddana sii hayaha guddoomiyaha maadaama uu guddoomiyihiina xanuunsan yahay allah una caafiyo abwaan maxamuud cabdullaahi ciise sangub guddoomiye golaha abwaanada ka ah waxaan u mahadcelinaynaa horta maanta gogosha dhilihoon oon ahayn gogoshi fanaaniinta Waaberi Galmudug anaan gogosho loo dhigi lahay anaan ahayn horta waxaan waa ka tacsiinaynaa oo raalli ah ka noqdaanaan leenahay hobollada fanaaniinta Waaberi Galmudug raalli ha ka ahaadaana gogoshi gogoshoodii maaha haddii taa laga yimaado golaha abwaaniintu laba jooray aadeen waqooyi ay Galmudug iyo Puntland maray isku dhaceen ayay tageen meesha la yiraahdo gobolka Mudug waa la soo dhaweeyey laakiin maamulaha soo dhaweeyey laakiin abwaaniin iyo fanaaniin soo dhaweysa ma jirto meeshaas waa yimideen warbixintay dhiibeen halkay haddana ka tageen markii labaad oo gal guduud dagaalkii ahaay oo labadi jufo walaalhayna ay ku dagaalameen ajir iyo xasanaad inta ku dadaasha Allah ka siiyo way bixeen meeshiyay tageen hadday tageen habeenkii u hoydeen maalmahaana la hadalnay addirtuura waxay noo soo qabteen fanaaniinta Waaberi Galmudug ayay yiriheen wiilal iyo gabdho dhalinyaraa oo haddaad aragtaan idin yaabi doontaanoon weli dadkaas haddaad u malaynaysaan idinla ahayn oo dhallinyaro aad u yaryara ayaana soo dhaweysa gacantana nagu haysa waxaana sidii warbixinta nagu siiyeen wax la cuno wax la cabo wax darajaa wax la jiifto dharka si kasta isbaqshinka findhicilaa ugu yar inti wax iyagay korkooda lahaa intii meesha la jira waa la soconaa hal baan ula soconaa wuu mahad celinaynaa soo dhawaadaan leenahay caasimadiyay joogaan maanta sidaan si kasii ballaaran in iyada geedu naqato na waan jecelnahay waana naqan doontaa ilaahay idinkiis waxa waaye ida anagana rad dadkeena jooga meeshaan ee Muqdisho jooga dadkaas waxay nooga qiimo badan yihiin dadka Muqdisho jooga waxay joogaan calooshi calooshu dadku madax iyo majo iyo caloolo u kala baxaa bani aadamka iyo wax noolaha dhammu caloosha waxaa iskula jira wax walbaa ku jira lama tilmaami karo inta caloosha ku jirta laakiin madaxa iyo majaha waxa waaye waa ka bedelayn xubnaha kale nimankaanu waxay joogaan meelay joogaan gobola dadka gobolka joogaahuna waa ka danaana badan yahay dadka caasimadda jooga maxaa kiyeenaya qeyradaas meelay joogaan waryaa walaalhiin idin keena waryaa idinku soo baxa waryaa idinla dhashay ayay hamiinna ku hurdaan maalintiina kusoo toosaan annaga
Somalia aan dhexdo uga jirna cid walba Soomaali mid xun mid sanba waa leedahay maadaama samaantu badan tahay Soomaalidu sideedaba waxaa la abaal nin guday laba arag nin gala sawal arag abaalkaas waan idin ognahay idin soo gudima karno waxa waye boqolkii tobanka afartay nagu salaama dadkii meeshi jiray oo qaraabadii lahay oo fanaaniintii lahay anagana halkaanan idin joognaa waxa lagu daysaa hono maanta kadib waa idinka maxaa yeelay gobol kasta waxaan inay idinku daysadaan ayaan u sheegaynaa gobol kasta Soomaaliyeed inuu ku daysado galmudug ayaan u sheegaynaa dadkan u sheegaynaa siyaasadda maahayna waa fanaaniinta iyo abwaanada waxa waaye war tiradiis wax ma tarto ee tayadiisa wax tarta waa idin garanaynaa iska dhaafee ragga meesha iyo gabdhaha meesha ka tegay oo goolaha abwaaniinta ahaa xaasasay ka tageen iyo caruur xaasaska iyo caruurtay ka tagteen iyo daday macaamiil ahaanay ka tageen intuba way idin garanaana way idin ogyihiin oo qof cid walba idin ogtay saas ugaa dhahorta sidaas daraaddeed raalli ahaada abaalkiina lama gudi karo waan idin ognahay insha allaahu waxaana ku soo dhaweynayaa oon u dhiibayaa makarofanka abwaanka weyn ilaahayaa weyni maarihii hore tiyaatarka abwaan cabdidhuux yuusuf ood wada taqaanaan oo dalka iyo dibaddaba si caadiya seen caadihiin looga yaqaan ayaa garabkayga midiga fadha ayaan ku soo dhaweynayaa abwaan ku soo dhawo waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka sida aad meesha u fadhidaan ama abwaanin ha ahaadeen ama wariyayaal iyo saxaafadda ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadkii loo qabtay kulankan qada sharafka ah ee fanaaniinta galmudug ku soo dhawaada golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan madaxdoodii baa maanta halkan qada sharafka idinku sameeyay oo idinku maamusay halkan waxaad mudan tihiin siduu abwaanku u sheegay intaan iyo in ka badanba insha allaahuna waxaa la dhihi jiray igama gubato wax la yiraahdaa jirijiri nagama gubato insha allaahu mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku ceshan doonaa baarkana waan u bognayba marka warbixintiina annagoo aanaan is arag yaa halkaana loogu soo tabin jiray fanaaniinta galmudug yacnii hawshii ay qabteen hawl la soo koobi kara ma aha waxay qabteen hawl qiimo badan wadaniyadu ku jirto dareen iyo damiir fiican uu ka muuqdo soomaalinima ku jirto oo aad iyo aad u wanaagsan baad qabateen waxaana weeye laa shukra cala alwaajib baa la yidhi waajib bay idinku ahayd qof kasta oo fanaan uu markuu tago meesha la yidhaahdo galmudug idinkaa ehel u ah qolada soo dhaweynaysa waa idinka kuwa dadka ka xigsanayo ka jecel waa idinka kuway ku soo hiranayaana waa idinka haddaad xamar timaadaanna qoladaad u imanaysaan waa annaga annaga qaraabada iyo cid kasta oo aad halkan joogaba annagaa idinka xigna annagaad naga soo bilaabaysaan waxay ahayd markaad imanayseen inaan ayraboorka idinku dhibaadnay ahayd oo aadna soo wargelisaan insha allah waa iska soo dhuumateen waxaan markaa u mahad celinayaa si guud waxaa iiga dambayn doona guddoomiye ku-xigeenka abwaan xirsi dhuux waxaan si guud markaan uga mahad celiyo hawsha aad qabateen si gaar ah ugu mahad celinayaa kooxda ninka ka ah madaxda ka ah Shariif la yiraahdo iyo gabadhii dabka ku jirtay Caasha si gaar ah ugu mahad celinayaa dadku iyagoo hawsha wada qabanaya ayaa haddana la sii kala dhib badan yahay marka labadaasu iyagoo hawsha idan la wadaagay
ayay haddana mid gaar ah oo dhib badan oo mas'uuliyad gaar ah ayay sii qabteen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, guud ahaanna aad baad ugu mahadsan tihiin. Galmudug oo idilna waa u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay galmudug aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madax iyo majabas aad u leedihiin fanaaniinta iyadana halkaa waaberi galmudug wadnaha iyo qalbiga iyo beerka iyo kelyaha iyo indhaha iyo meel walba nooga taalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. oo dee aad usii xog ogaal usii ah arintaas wafdigii halkan ka tegayna madax ka ahaa marka isagaan kusoo dhaweynaya si usoo gebagabeeyo hawshan. Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa madaxa geed fadhiga golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, madaxa gabyaaga abwaan Carabow Maxamed Axmed, xogayaha guuda golaha abwaanada abwaan Salaad Yare, madaxa abaabulka wuxuu ahaa abwaan Looyaan, madaxa arrimaha bulshada oo isagu ka mid ahaa wafdiga kooxda waaberi galmudug, mid jooga iyo mid maqan intaba. marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. sidoo kale telefishinka muxuu ahaa galmudug iyo raadiyo kulmiye oo labaduba nala jooga iyagana waa salaamayaa. qada sharafkan waxaa sameeyey geed fadhiga golaha abwaanada iyagoo ku maamuusaya muxuu ahaa fanaaniintii nagu soo dhaweeyey muxuu ahaayey dhuuso mareeb. waxaan marka rabaa inaan wax yar kor istaago mahadcelinta dhinaca mahadcelinta inaan kor istaago. si fiicanay uga warqabeen odayaashu saacad saacadna waa noola soo xiriireen waa noola soo xiriirayeen waana ogaayeen waxa kooxdaasoo ay noo tarto iyo doorkay noogu aadaneed iyo waxay nala qabteen. waxaan rabaa inaan marka sheego kooxdaani waa kooxdii eraboorka noogu timid, waa kooxdii gurigooda noo goglay, waa kooxdii biyaha iyo raashinka iyo sariirta iyo joodariga iyo sansiyeeriga mana kaleecada nala dul taagneed, waa kooxdii xaflad kasta oo aan tegayno khaas ahaan kuwii gobolka lagu qabanayo waaweynay inta iyagu noo diyaariya muxuu ahaayey aan tegaynay. waxaan rabaa marka inaan marka koowaad u mahad celiyo hortiina fanaaniinta waaberi galmudug oo uu horkacayo Shariif Shaaciye. marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo nala shaqaynaysan guud ahaan gaar ahaan kuwa galmudug khaas ahaan wariye Cabdullaahi Warsame Rooble oo si khaasa nala shaqaynaya. sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abwaankeenna ka mid a xubinta ka ah golaha abwaanada Abshir Cabdi Shiiqow ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii dhaqanka ee meesha nagu soo dhaweeyey iyo madaxweynaha iyo madaxa wasiirada oo si sharaf leh noo qaabilay labaduba nana dhegaystay waxaan la soconnay. waxaan rabaa inaan ammaan aan la soo koobi karin u jeediyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo aan u tagnay isagoo geed hoostiis u jiifa arrimihii nabadaynta. waxaa kale oo rabnaa inaan halkan mahad uga celino hortiina uga mahad celiyo dadkii muxuu ahaay waxgaradka ahaay oo ka damqaday dagaalkaas oo beelaha ahaay oo uu dhex galay arintaas oo iyaguna markaan muxuu ahaayey wiilashii horteenna hubka dhigeen geedaha ka soo baxbaxay oo intaasoo wiig meesha u jiifay oo iyagana aan hogaaminayay Professor Axmed Salaad Kulmiye. intii aan muxuu ahaayey dhaafay iyo intaanan dhaafin ba dhammaantood waa mahadsan yihiin. reer galmudug waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. waxaan rabaa inaan mid aan la soo koobi karin u jeediyo wiilashii dagaalamayay oo muxuu ahaa iyagoo intaas Ugaas iyo akhyaar iyo oday iyo askari iyo nin kastoo madaxa cid walba ay la joogtay oo la kari lahay markaan u tagnay 10 daqiiqo gudahood hubkii horteenna ka dhigay. khaas ahaan wiilkii arintaas bilaabay oo magaciisa ma hayo qoriga daba jeexa hoos liska dheer ku xiran yahay watay oo markiiba hortayda soo dhigay wiilkaas ducaa iyo ammaan gaara markiina waa u sameeyna. waxaan muxuu ahaa abwaano muxuu ahaa meeshaas kala kulanay sharaf iyo maamuus
إلهينا وحنا اللي دقن الله أهي ليا فانتا دقن إلهي أهي ليا أفانتا لي ربي جينا جعلاي وحنا نقول شرفي نبدي قل مدوك ومحوا هاي ماشى سأنا مركز أتقني إلهي هذا أور كأنه أجا أنا قوم ماشى العق أمد دونن حوالك أمد دونن قبلك أمد دونن وحكى الأمة أنن دونن وحنا دونن نبدأس إلهينا دق دق ونسي وهذا هو قادر الله يحكلون على سيء مركا تسأل عد أو في عن واي قفكو هدو النبض أي كجو أنت هاي ومارة إن إلهي كو جرب قليو أرنت أس إلهي بن أقول مهات علينا هنا مدة كوات يوم مدة دمبة يوم مدة ده ما هات ده منتد إلهي بيسوقنا أرنت أس نعلن أقول مهات علينا هنا وما تنتهين أنت أنا كتجي نهرال هذا مش علينا ده هالمامو وحاجري أبوان ماشى نوجوجي أحمد برعي أو هبين يمانين أن هين أو سدي أن ماشى سكت تجلين حوجة إسقاط صار حوجة صاري أو وحن حسوستها إن الريور هذا تقدر ما هي أنكو صباحنو أو يري حدات إتراهدو حد در بريتو حمر إماو وان إمانة يا تقدر نمو أي كرو سد أدوه كوا أي كرتا يرجعتو أنا قد بعثت ماشى أن تلقوا عنا إن الإمام ويسو إلهي أمريكي كلمة دا عبورس كامركو أقول سميجي 10 دقيقه كبعد تيغدي واهله الحمد لله والله 10 دقيقه كبعد تيغدي واهله وفيرسو مركا الحمد لله رب العالمين برعي يو دمان ابوانا ميشا جوغا ما هو هاي سيغار هان اسلاميا علشان 10 ان لي يراهدو او ابوان هان ميشا كهلنا غدومي او ما هو ويل دلن يرا اه او سفيعن ما هو هاي ميشا او غبيي او فنانادين او غليناي oo gabayadii muxuu aha meesha uu ka tiriyay aan la ajiibna runtii aadna aan u soo dhaweynay golahaana uga mid noqday duulaankii meeshaas oo dhaxdiisa ka galay aad cali soo yeeso marka isagana waa salaamaya alxamdulillaah rabbil caalamin aadad ummaha santihiin Soomaaliya hanoolaato galmudug hanoolaato hadhisanto dekeda hayeelato warshada hayeelato ilaahay idinkii dhismo wanaagsan hayeelato أمني ويهي ستا الله أسياديو أمني بلاران الله سيو قل مدوك آدي آدان أمات سنتهين مدح ذا جوك تخاصهان مدح وين حاف يو محوة هاي الرئيس كيرنا شرف طالح و سيدا خاص كاهو في عن نوما موسي سيدا وكالي وحانا نمرن لإلاوي كارين أبوان علي دول دول و محوة ها أهما مولاها دوكسيق عبلال مغالا دوس مرب كويا الله و محوة ها سفي عن سودوين تنين أوي غيب قاتي intan ween meesha joognayna hawsha nala waday nabada intee nala galay alxamdulillaah qada sharaf gaar ah inoo sameeyay isagu qofka kaliya oo ka baxsan qofka kaliya ka baxsanay fanaaniinta oo meel gaar ah qada noogu sameeyay aha sidoo kale waxa saaso kale maxuu aha qada gaar ah noo sameeyay ubax heegan gabadha la yiraahdo ubax ugaas iyadana aadan ugu mahadcelinaya waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer galmudug شيخ محمد شاكرنا سي وين بان اوغ مهد علينا اسغ مهد علينتي سان ربا ان ورك اوغ بخو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال مدوق ميديا ولا لا ربي مراد كي ما نهان مغناي مراد كي ما نهان مغناي مقبوره واي مال انتن مراد كي ما نهان مغناي ناينا مقبوره واي مال انتن مراد كي ما نهان مغناي مقبوره halka aad barnaamijkan kala socotaan waa TV ga caalamiga ah ee Galmudug xaruntiisa magaalada Muqdisho waxaan barnaamijka idin soo jeedinayo aniga oo Muuse Maxamed Jiisow dhanka kala hoblada fanaaniinta Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta loo sameeyay waxa ayna sheegay inay sii wadi doonaan howlaha nabadeynta ahayd bismillaahir rahmaanir rahiim awalan assalaamu alaykum ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo abwaan Cabdulluux iyo abwaan Xisdhuux iyo abwaanada dhamaan golaha abwaanada abwaan Carabo baxda saxaafada ugu horeeyay TV Galmudug iyo radio kulmiye asxaabtii ila socotay waa bari Galmudug intaana ugu gudagelin gogoshaana lagu soo dhaweeyay waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo hadafkii golaha abwaanada ay ku yimaadeen Galmudug oo alla ilaa aan dhigi karo 200kiiba 200 ilaa 200kiiba 300 waa hirgalay muddo badan aan joogay anigu Galmudug iyo dhamaan kooxdo dhan xagga aan wada joognay
ciladii meesha ka jirtay oo abwaaniinta oo imaadeen ku kaliftay inay u soo aadaan Galmudug wax badan baa dhagay ku soo dhacayeen oo qabaailad kala duwan iyo madax kala duwan iyo dad kala duwan ay aadeen oo meeshaas rabay inay heshiiska keenaan falilaa alxamdulillaah waxa u suurta galiyay inay heshiiskaas horseed u noqdaan golaha abwaanada qaranka maalinkii ay tageen waa la ogaa maalinkii ay tageen waa la ogaa saddexdii abwaano ugu horeysay markay gabagay meesha ka soo jeediyay waxyaalaha qiirada lahaa in ay meeshii askarigii ugu horreeyay qoriga beeka amka wateen oo qoriga dhul ku tuur intay kana dul saartay kadibna golaha abwaanadu cagta kamaysa qaaduna waa ay tageen waa ay ku noqnoqdeen maasha Allah maantay waxaan inii sheega golaha abwaanada in meeshii nabad ka dhacday oo anigu in kaga dambeeyay in labadii beelo is dhex degtay inay xoolaha isku darsadeen oo xaradii wada joogan anakuna waxaan si khaas ah in kaga mahadcelinaynaa maanta soo dhaweynta aad noo sameeyseen oo magaalada Muqdisho in kaga dabanimid aad iyo aad in kaga mahadcelinaynaa golaha abwaanada halenay waa in ka qabnaa een fanaaniintii waa ay kuwaana qayb ka mid ah hoboladii waa Bari Galmudug inkastoo gudoomiyaha uu naga maqan yahay oo dhusumreeb uu jiro iyo qayb kale oo ka mid ah fanaaniinta een awood ugu badan waxay saarnayd waa Caashe iyo Anise iyo nin iyo bahalka la yiraahdo ninka la yiraahdo gudoomiye Sharif iyo inta kale nadu waxa aanay ahayn xogaa waa iska hawshan yara geeska wadna laakiin culaysku gabdhaha iyo waxa saarnaa gudoomiyaha een waxa rabaa inaan uga mahadnaqo gudoomiye Sharif oo isagu jira hadda Galmudug een golaha abwaanada ayagana waa mahadcelinayaa abwaan xirsi Cabdidhuux si gaar ah uu mahadcelinayaa iyo abwaan xirsi Dhuux labadaba een waxaan leeyahay abwaan waa in ka qabnaa gogoshiina maanta aad noo dhigteen haddii waxa in ka rajaynayaa inaad dib noogu soo laaban doontaan oo gobolka aad imaan doontaan hadii la haydo Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta een qad sharaftan ka soo qayb gashay gaar ahaan waxaan salaamayaa abwaanintiida qaaliga een asxaabtiida qaaliga aan ka dhicinay ayagana waa Bari Galmudug waxaan salaamayaa asxaabta kaleeto cameramanka een dhammaan waa idin salaamayaa qaasna waxaan u salaamayaa gudoomiyaha Shariif oo naga maqan maasha Allah waan ku faraxsanahay wallahi inaan ma hal mar la qadiyo abwaanintiida sharafta leh maasha Allah intaas iga egtaa aan bismillaahir rahmaanir rahiim aan dhammaan waxaan ku salaamayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waxay naga yihiin golaha abwaanada Soomaaliyeed qaasatan anaga kooxda waa Bari Galmudug waxaan u salaamayaa si qaas ah warkii inta badnaa waa laga soo hadlay oo waa la soo dhameeyey waxaan leeyahay golaha abwaaninta Soomaaliyeed oo maanta qada sharabta noo sameysay waa ina ka qabnaa abwaanayaal waana dhownahay waxaan rajaynayaa inaan waqti badan sii wada qaadan doono ama intaan ku wada qaadan ama noo imaada waana inii haweynahay mar labaad mar saddexaad na soo dhowaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh golaha abwaanada Soomaaliyeed oo si sharaf leh oo maamuus dhaqaa sharaf noogu sameeyey maanta magaalada Muqdisho marka golaha abwaanada Soomaaliyeed markii la yiraahdo fanaanku waa abwaanka wiilkiisii waa mar walba abwaanadaas jira fanaan jiraa soo dhaweynta soo dhaweyn qasab nagu ahayd wax waajiba waaye markii fanaan uu joogo meesha ama qof abwaan uu joogo qofkii kale abwaan ama fanaan u soo martay inuu soo dhaweeyo midda kale oo nabadeynta ahayd wallaahi kulli anigu waa maqli jiray dagaal qabiila meesha badan waqti badan ka socdo nabad waarta oo ilaa hadda la arkay halkaas maranka arkay oo qoryo laga dhigay hub la dhigay weli halkaas maranka arkay marka golaha abwaanada Soomaaliya xaalay waa mahadsan tihiin ilaahay idin sharafo abwaa xirso dhuux iyo abwaa cabdidhuux iyo abwaa carabo inta waa sharfan tihiin abwaan si gubna allah noo caafiyo waa aabbi abwaaniinta Soomaaliyeed marka waana mahadsan tihiin saxaafadda dhan Galmudug ii keenay fanaaniinta waa Bari Galmudug oo dhallinyarada wax lagu daysaday leeyihiin ee wadaniyada waqooyiyo warkiin jiiro wadkii nuurag warkiin jiiro wadkii nuurag wadaniya waqooyiyo wadaniya waqooyiyo wadaniya waqooyiyo inta ayaan kusoo koobayna barnaamijka aan kaga hadlayna golaha abwaanada Soomaaliyeed oo soo dhaweyn u sameeyey fanaaniinta hoblada waa Bari Galmudug inta aan barnaamijka mid la mid hawada ugu kulmi doono waa aniga Saciid Xaamud Saalim oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.